ciidamada amaanka dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan booliska ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir kadib markii ay kordheen falalka amniga lidiga ku ah ee ka dhacaya caasimadda. Howlgalkan waxaa hoggaaminayay taliyaha booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Macalin Mahdi waxaana wehliyay saraakiil kale oo ka kala tirsan taliska booliska ee Bari iyo Galbeed oo howlgalka xoogiisa ka dhacay. Markii uu howlgalka soo gabagaboobay waxaa warbaahinta faahfaahin siiyay Siciid Barayare oo ah taliye ku xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir waxa uuna sheegay in ciidamadu ay soo qabteen dad ku eedeysan in ay ka dambeeyeen falal ammaanka lidi ku ah. Runtii howlgalkan wuxuu ahaay howlgal la qorsheeyay oo maalmihii la soo dhaafay muxuu ahaay loogu talagalay in lagu sugo amniga caasimadda dhammaan qaybta Bari, Galbeed, Bartamaha, Biliyo Cadde ayaan soo wada marnay. Haddana waxaa taaganahay degmada Wadajir qayb ka mid ah oo howlgalku ku socday. Dhammaan waxaa la soo qabtay intaan howlgalku ku jirnay burcad hubaysanna waa la qabtay. Dhammaan laga shakisan yahay oo looga shakisan yahay nabadiidka waa la soo qabtay, waa la baari doonaa ilaa hadduu yiraahdo. Howlgalkani wuxuu ahaa howlgal soo socday laakiin xooggiisa wuxuu bilowday caawa oo na socon doonaa ilaa hadduu yiraahdo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed degan magaalada Muqdisho u sheegaynaa wada shaqaynta hay-adaha amniga inay adkeeyaan. Amniga ciidanka booliiska ama hay-adaha amniga keligood ma sugi karaan, wada shaqayntiina lagu sugi karaa, ninka idinku dhex jiro aa soo sheegtayna lagu sugi karaa. Ciidamada ammaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe kordhiyay howlgalka xooggooda uu dhaca xilliyada habeenkii ah. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in dadka laga shakiyay loo gudbiyey hay-adaha shaqadoodu ay tahay in ay baaraan tuhmanayaasha. Shiraacli Nadiir, CBA TV.